rajada khayr baan ku xira riyada waan beeniyaa khiyaaliga raacdadii runtaan kaga baaqsadaa ruuxdayda waxaan faraa inaan ahay raasamaal addoon rabbigiisa jecel dartii u rukuucayo rasuulkiisana caddeeca intuu raxmaddiisa tuugo wixii uu reebay diidaa wixii uu farayna raaca adduunyadu waa rafaad intaa way rooraysaa mar bay kula riiqaysaa mar bay kula reemaysaa mar bay ruxantaa iyadu adoo rayskeedii helay mar bay kaa rogonaysaa adoo nimcadii ruqsaday raqdaadoo soo dhowbay caqliga kaa riixataa laac bay ridaysaa intaa dadkii baa raaxa mooda intay rucubdaadi saabay riwaayada kuu dhigtaa waxay kula raadisaa waxaan rasmigii ahay xaqaaga riday tidhaa rakaabka batay tidhaa hantida la rafiiqo oo wuxuu rarabay tidhaa wixii naftu ay rabtiyo hawada raqabay tidhaa intaad reeray noqon lahayd ambaba reer miil la nacay dharkana isku rooriyo markaad rabac yara dhaqaaqdo heesa haraamka ku tuuro waxaa kuu rabaasi doona intuu qalbigoodu raday ku biiro kumada jacaylka maxaa rati kaa dhigaaya ramlayda gurbay tidhaa afkaagaa laga rawaxay haddaanu raashingoynin intaad ka rocraysa maanta ku hada ruushkiiyo maraykan dabeed dhaqankiina raagay ka carar waa lagu ruqdaaye intaanad huugga beelin ribada qaaday tidhaa anigu kama raalliyihi inaan raso beeno iyo dunuub u riyaaqo oo naftayda raranka baro inaan rootiga cunaan rumaanka ka doorbidaa dhulkaygaa roobku helay ramaasku intuu ku baxay weliba ramadkii ku dhalay riyuhu noo daaqayaan idaha roosaha u dhacay lo'dii rugataynayaan gamaankii lagu rafaqay hiddaha lagu raysta iyo barwaaqada raaracaa ayaa iiga roon walaal inaan raamaha la baxo roonaalda ku daydo oo sidaan reerkooda ahay u sacabiya roonin meedhan haraafin kalsoonidaada hankaagan iyuu raqiisib hubku qayr kaa rideeyo in laykuma dheero rubice rabaa luma taallo guushu risi qabow siman tihiine dadaal buu raydabkiisa ka keenay midho rakooca ka boob raarida markaaga ka qaad roorkuu ciyaaray ragaadii intii ku dhaaftay riqriqo libintaad gaydaaye intaad ruuxun ku dayan layd adiga ha lagu raxleeyo